kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal ku soo dhawaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay sheegeen inuu buray heshiiskii ay la galeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay dowladda dhankeeda ku eedeeyeen inay ka baxday qaybo ka mid a qodobadii lagu heshiiyey. arrintaas ayaa sidoo kale ku soo beegmaysa xilli ciidamo dowladda ay u daadguraysay magaalada Dhuusamareeb. Fariye Cabdalla Muumin oo isha ku haysa ayaa soo jeedinaysa. Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegtay inay qaadacday heshiis ay dhowaan la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ahaa in la qarameeyo ciidanka Ahlusunna. Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ka mid a hogaanka Ahlusunna ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka inay ka baxday heshiiskii ay la galeen, isla markaana ciidamo fara badan ay soo gelisay deegaanada Galmudug, sidaa daraaddeedna iyagu qaadiceen heshiiskaasi. qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay in dowladda federaalka ay weerar qaawan ku soo qaaday deegaanka. Sheekh Shaakir ayaa ku baaqay in ciidamada Ahlusunna ay u diyaar garoobaan difaaca deegaanadooda. kadib markii aan aragnay in dhammaan heshiisyadii aan la galnay dowladda federaalka ay burbureen, khatarna ay noo muuqato, ayaan gaarnay go'aan, ayaa lagu yiri qoraalka Ahlusunna ka soo baxay. afhayeen u hadlay Ahlusunna ayaa war saxaafadeedka ay soo saareen warbaahinta uu akhriyey. bismillaahi raxmaani raxiim. marka hore waa mahadsantihin baraha saxaafadda. waxaan rabaa inaan idinla wadaago war saxaafadeed degdeg ah oo ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Dr. Shabax Mashaakir Cali Xasan, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, xafiiska madaxa xukuumadda. warqadda sugmadeedu ay tahay dowlad goboleedka Galmudug 162/2019, kuna taariikhaysan 7/28/2019. ujeeddo war saxaafadeed. dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka baxday heshiiskii ay la gashay maamulka dowlad goboleedka Galmudug Ahlusunna Waljamaaca, waxayna taas ka doorbideen weerar iyo dagaal qaawan, iyagoo magaalooyinka Galmudug ka soo buuxiyey ciidamo ay garwadeen ka yihiin madax ka tirsanayd argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo meesha ka saaray nabadgelyadii deegaanada Galmudug ay haysteen maamulka iyo shacabka reer Galmudug. kadib markaa aragnay inay burbureen dhammaan heshiisyadii la galay, khatar weynna ka muuqato, waxaa loo sheegayaa lana farayaa ciidamada qalabka sida shacabka reer Galmudug inay u diyaar garoobaan difaaca naftooda, dadkooda, dalkooda iyo diintooda, ilaaliyaana nabadgelyadooda faraha laga bixiyey. beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya, waxaan u caddaynaynaa in dhibaatada halkaas ka timaada ay dowladda federaalka Soomaaliya mas-uul ka noqonayso. waxaa kale oo aan beesha caalamka usoo jeedinaynaa in ay doorkooda ka qaataan arrinkan. madaxda AMISOM waxay noo sheegeen inaysan ciidankooda qayb ka noqon doonin duulaankan qaawan. ciddii kusoo duusha magaca AMISOM waxaan u arkaynaa inay yihiin kuwa usoo duulay inayna qabsadaan, waana iska difaaci doonaa. waxaana beesha caalamka ugu baaqaynaa inay ka qaataan doorkooda caalamiga ah. wabillaahi tawfiiq.